مركا كوباد وحان مهضنق يا إلهي سبحانه وتعالى لما أنتين إنكو كلان سيئي قلبت إنكو كلان كان خير كلا إنكو كلان نوع إلهي سبحانه وتعالى مهضنق إنا مركا إنتا كدب وحان مهضنق إنا والد كان وقتي قودي إنو صوهوري مركا إنا قلو صوقيب قلي إنو صوقا بلي مركا يو أرضي دا يوم تشرفتين على سوق يبقى شيء لمنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة دين مركز هلال وحلا أساسي مركي أي تاريخ دو أحايد إشي تضباد لبدي كن يلحي طمان كأي الله أساسي ما أنت نوحي نسوغني مي أن دفعدي كوباد oo ka qalin jabinaysa waa dhowr dafacadood oo isku hoos jira waya marka waanu xilligu noo saamux waayeen inaan xafada u qabano marka 12 kaasi waxa ay kala yihiin marka 6 hablood iyo 5 inaan ay kala yihiin marka xafada loo qabanayo galabtay shahaadooyin kala gudoonsiinay marka tacab la bixiyo fara badan ayuun baa midho wanaagsan la gurtaa marka haddii aynaan tacab aynaan la bixin oo aynaan tacab horumarsanin waxba markaa ma soo baxayaan wax waxtar ah. Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu ayaa waxa uu arkay inaan si xum ula hadlayo markaa waalidka ula hadlaya markaasuu kuula warmiyaan uu aabaha ahayn waa maxay sidaad xumiyaad ula hadlayso markaa aabaha saad ula hadlay markaa ilmihii yaraa waxa uu yidhi aabbahay aniga markii koowaad hooyo wanaagsan imuu doorin oo hooyo wanaagsan imuu soo xulin markaa markii labaadna magac wanaagsan imuu bixinin waxna ima barin waa ta koowaad hooyo wanaagsan imuu soo xulin oo hooyaday markaa gabadha doonaa buu markaa hooyo iga dhiga aniga oo hooyaday markii uu soo gursaa doonayo ahayd markaa waa talabaad magacna imuu bixin anaga magac wuxuu iga dhigay xarwalwaal baad tahay buu magacan kaaga dhigay wax waxbarasho ahna ima barin buu Cumar bin Khadaab markaa wuxuu dhahay markaa sidee baad kaga doonaysa markaa inuu markaa dee ilmaha yar ku samafala markaa markaa waalidku in badan maanta ubadka inaynu ku dadaalno weeye maanta inuu fursad iyo chance haysanaa taabicigii la oran jiray Xasan al-Basri ayaa nin baa u yimi oo ku yiri ilmaha ay dhashay xalay oo waxaan kuugu imi inaad markaa aan waxaan ku weydiinayaa inaad sidaan u tarbiyadeen haba ku weydiinayaa markaa wuxuu ku yiri markaa Xasan al-Basri wuxuu ku yiri markaa waa ka soo habsantay ilmahaagii oo xalay dhashay markaa di weydiinayso si loo tarbiyadeen loo barbaarin lahaa arrada ka soo habsantay weeye markaa markii koobaad aad hooyadii doonaysay bay ahayd markaa inaad un beel daydo oo wax wanaagsan u meel daydo markaa markaa walaalayaal waxa la doonayaa in waalidka iyo macallinku ay wada shaqayn ay yeeshaan oo ay kulamo yeeshaan oo ay carruurtoodii isku xog wareystaan oo aan macallinku loo soo dirin oo taa laga daayo markaa inaynu dadkeena waxbarno hormar gaadhsiinan waxna ku gaadhi karnaa inay waalidkeena ay waxbartaan nin shiikh ahi waxa maa inuu noo sheegay marka malcaamada ardayda lagu soo daro ee carruurta la soo qoro in waalidkii inta la qoran oran adna galaas kaa galo wax ku baro marka inaguna maaha inaynu nidaahwaynu ka weynaanay inaynu barano weeye ka faa'iidaysano xafladuna waxa ay tahay marka waa baraarujin weeye marka iyo dhiirigelin markaynu maanta inama iyo hablo u qabanno marka xafada aynu u qabanno kuwa dambena way soo higsanayaan oo waxa jeclaysanayaan in iyaguna halkaas oo kale ay maalinno ay gaadheen marka aynu ku dadaalno walaalayaal inahaasaan kusoo gabagabeynaya.